dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidii dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidii dayrtiyo barbaarti badahay ku taateen dib jirkoodii baa waran derbiyada habeenkii dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidii tigihii baasa maanta talow oo soo sara salaamu calaykum waxaad ku baadeen tiglayaashu wariye aniga ku diray lacagta 15 calaa qof 15 baa oo gaday la gabadhi baa tara cashuur baa laydinka qaaday maxaa ugu wadan weeye wadan laga hagaajiya waani labadii sano faakaysigaa ku jiray dad saa ku saarnaa si ku saarnaa niyo yaa wax nooma qabtay cidna wax nooma qabtay ma cashuur laydinka qaaday wana laga qaaday ma yade faakaysi war faakaysi iyo yar sheetoon ka idaan aniga wax iska dhaafo aniga ku diran oo kaliya xalta uma haye iska ka dhigay salaam aniga way naga digina ruuxan muxuu la dhibanay naga digniina stop war waxay ka joog arni wixii aad shaadaa wasta 1 2 3 4 waxa weeye primary secretary degree master من احنا ديرتنا احنا نغديس ايه انا ما قبل قران ما رجوك هاك صوت عمك مسؤول كان دوني انا شغل تقبان مي مي وشو مي كبنا غير ان قال يروح بك كوداري تحاد جلسه ايه مسؤول حرت ما قران ها نيكي ساكا ها انا وان سو شغل تقسم ما اون فليا ها نيكي شاكا مش تشوقي وا بحي سوق وقت وا بحا ها هي مركو يمادو ها او يمادو ها او كالي او وخا ما كان سو وديبدي بس امي كمان ما ديغشي ما صح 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 ما تشوقي دحو كوسيدايا ilaahi garay nadalkama shanu waa la maxayaan qof ma soo tug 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 suulka ma suulka soo akaagta de bismillaahi rahmaani rahiim iska leena ni fuqo guriga wax ku jicalay leed midan ba ka dhacayso ka kala december dhawid ba rat soo bala leed ba kara kala dabeel maceel yaa hoo wallahi qurux bade kaalin kay gaam dhisa laakiin maxaa de kan fa xiliidi xilibalnimadii wa doorashada la qoonayaa waxaan qaadi karnaa horta qaadna assalaamu calaykum adiga ay boor ari siyaasi boor ma sha Allah maraxay khayr alhamdulillah ma sha Allah liyo de guriga liyo adigu waad de meesha shan iyo toban shan iyo toban shan iyo toban doon suu amoon tabadaan ugu yo wallahi waa isku calaayo arliga loo dhalisay kaas waa kan habeeyay maalinta dhaweyd suma ha ha la dhalisay habeeyo yarkii baa u dhiso bariga guulaystay dhashay ha ni waxaan u baahnaa heerkan doon turku roro hay marka laba ciyaari waxaan kugu daraa adiga la koridaana ka yara dibleeyo igu daraa anagu ma saddex sano baan joognay war war noo idin hadduu faakaysu noo blaamay anuu shay toosna fidiyo turkiga u diraya xarurti iska faakaysi tagayna wadii xafshadii waa cidle waa cidle oo manaa tagaba de shaqo ma taalo saddex sano horaatii jirtay saddex sano tagi jiray aranaga ma ku meelo blaamanto waa iska anaga muddadina waxaan ku soo koobanto ah wada kharash xagoo soo tignaay nimaran soo safaqaysay leh ay demayna sadnadi la dhii wax yar aha iska caadi hariye dadza deys martiile ee guriga hew wani khaal eh midah tiido dibad dig afisiyada yadoo xaraf ma kowaan akhna kowaan waxa ka qabsateen meesha waxaan ku dhisay qol iyo 60 oo dollar waxa message uu soo dhacay eeg wariyaha dhulkooda ilaahay faakaysan ma yar imkay miskool kulli soo garaaya askariga baa dhow sheer soo miskooliye ee xafiiska ay joogayo kulli cid uun baa u tiri kamar tanu waxaan kala hadlaa dadka eeda
waxaan waxaan ka hadlaa dadka biide wuxuu ka xisaabtay yaanu shaxaad ma noqoto kan ustaad male sax ma garanaysaa waxa ilaahay dhulka ilaahay ma ku faakeeyso oo farabadan nin yar oo nayaa oo raad ila dhuma yar oo iskiira bal noosh dino yaa dee waxa shaqo fresh kimu saakid ari walla yaa moogti nin wax ku yidi dibba soo sharaxay bas soo sharaxay ha aniga abtiida dadka waxa ma tanfeed kuma suugaad jooga ma arana wala saddex sano baan ma maraynaa saddex walay ha qabteen ruudada yarniyo waqti haw wari mid kale halkii finisher kaan tagay wari haye hadii sariiro xam laho sariir ii qaado xafiiska baan waay waqtiga faakeysiga iska mashruuc imaan dhawde masaakiinta lacag tii maanta horta ani oo kii mashruuci somo ha min mashruuc abaha ani waxa ka soo siirada ma soo dhaafay danyartii yaa min soo gaarin oo siirada waxa farsameeyo anu shaqada iyo waxa arimo mushmeen u keenina wari niu khaali digbigaagu yarta yar baasha oo toona taan ku dhig ee hadana maalin walba ku la ila niu waxa soo yar oo tarxilka hayo adeero ariyak soo dayda leen alla waadari alla waa masuuki kana soo way salaam ariyak soo day ya ya yak soo day ariyak wala soo day yak soo day kii askariga ku galay leeyni kale ku barato kool malam yaa iyo waan wayaa oo ila ka soo socota markaa tabaqa hoose dadku lagu toogalay kayo soo gaarsiyada arade waxaan naga buray sanarta mid salaanta ma naga qaad miisana de salaanta aad aan ku qaadnay mid kale yar lagu keenay adiga waa iska sii soconayaa bulqa wax internet bulos ku dhumaan ko adaa fudoon ilaahay xafiiskayga waa ka soo kowdi xafiiska waxa ka dooniya sidda xashaadaysta dig waxa sta secretary primary gi degree gi master ki afar double degree noo liba waan adeer waxa dooniya shaqo waxaan ahay engineer ino jariya adeer ku sheeg ha double degree 20 degree state degree taa doonta sidoo ha dhulka ilaahay u balaaran yahay ordaada ku faakeeysta maxaa wadna nooga haysana xafiis walba iyo hadlo adeer waqtiga waxaan qodon karnaa waan qodnaa waan raaxaysanay tema xoolaan baad ku raaxaysanay sir waa xoolaan raaxaysanay dad tarad ka saar yaa dheeray noogu yar sir yaa dheer aduuna bal waxa tumaysa haddoon sir ila bari dheeray ila sigla ma arkay yaa haatil dib haye gab xilay ila waxaan ma qabey anaga bixina dibe waa la dhubay ciyaar saxta haddoon sir shaqada dunida ila bari ila kan kala wax la diina shaqada ma haddoon inuu laga dhigo ishne jineer baan bartay ay shareed wadrat ha ma garum maxana tii waxa taa in gaax dibaanka dan ana adeer saay wax ku yidi halka waa gurigeegi booga hada waxaan ugu talagalay ku faahfaahsan ska nasto ku faahfaahsto haye xafiis shaqo ma wixii aad doonayso arin baan u lahayno dantii qaran kaan wadnay intaad baxday imka isniin tamooy saarisade arbacada ka dambaysa maalinta jimcaha guriga nagu kaalay xafiiska adaan jaris weelo waan ka balanbay ma hayntay wala bisha dambe loo kala dar bisha dambe bisha loo faakaysan ku jiraa gabi gabi bisha loo faakaysiba yaa xil diba bisha dambe wixii ku yimid oo yarbiina wixii baad ma laga yaabaa anu garanayaa balamaha aad kala galay mariya waxaanis ka aagu saarsa yaa bah laga bah haga anaga isku mid iska ka dhigtaa anoo kala noqoto ayaa adeerka bisu saddex sano waxaad ku tirtimay in aan anaga ahayn wadada qaran taa waxa la ixtiraam bay kaamdi ixtiraam bay kaamdi laga baxay sanad wala meel ku yidhaahdo aan xilka marka meel miisaska aad kaba saarsartaan oo la dhuuy ciyaartaan anaga sidoo noo eegtaan anu ma wasla xanaan ma aan xamirsan ugu sheegaysa marasaan ugu sheegaysa oo tuna uga fadhiisan xil dibaalina kuwa mid xana xidba iyo bax bax xidid baniyo arxib leeda ord bax sabax xukun minada ord brig noo qaad tilca oo shaqay la ord tiraan ku qaado inu ilaanu madki sagad qabiil iyo waxa wax wadi yacno wariyade sidana madu aad ugu shaqeeyay hay orda arkay boo la la dagaadiga dayb xaq soo taagay
caruurtan wax una isay wax ku heliyaan war waa isaasan sameynaya walaal salaam aleekum oo bulur walaal sida ay samaynta dheereysanayo nimo qolanku yar degdegayo aan islaad arig la dhimis qol halka dhul yaraan qol isku haystay fuudimaysan shankar fuudimiyo waan saragnay waneena waqtiga isku saar laakiin waa caadi ah aruu wax dhiiq leh waxa idaf daran waxayna aruu bilaa qol adeer war faakeysan anaga dad ciyaarta meelaha maro aan maxo caaka wareego war kale ruux diga horta habeenkii dhaweeyd qoladii ma u jawaabay waxa ma xidna u dego xid qaalay xildhibaanadu markaa wada ka faakeysanayaan waxa markaa faakeysanaysan xildhibaanadu sheekaysanayaan dareenama hadlo war waxa ku weydiin
waxaad iga warantaa yarkii la xidhay ma soo deesarto waqtibaa lagu jiraaye adeer heedhe dadkan buuqdaayo maxay garanayn war waa xildhibaanadii ma dad cadeen moosa waa xildhibaanadii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu warbaahintiina halkan iskugu timi waan salaamayaa maanta waxaan halkan iskugu kan yeedhay haddaad tihiin saxaafadda inaan ahay anigu musharax u taagan golaha baarlamaanka musharaxnimadayduna waa mid cad oo ay reerkaygu igu wataan oo caaqilkaygu igu wataan waxaan soo qarahay ma caaqilkiiba oo caaqilkaygu ay igu wataan anigu waxaan idiin qabanaya horta waa wax iska cad dhalinyarada waxaan u diraya waxbarasho bilaasha oo turkiya baan dhalinyarada u dirayaa sidoo kale waxaan sameynayaa hooyooyinka umulaaya halkii dhakhtar laga geyn lahaa dhakhtar walba waxaan ugu keenayaa gurigooda sacabkantude si ma garanaysaa waxqabadka iyo caafimaadkuna u fududaadaan waxaan sameynayaa shanta sano ee aan xilka hayo ilaahay hay barakeeye ee saddexda sano ugu horeeya haddaan waxqabadka ay bulshadeedu iga baahantahay aan iska dhamaystiro soo laba sano imee hadhin oo faakahaysiya hal baan idinku darayo afar sano wax idiin qabanaya bulshadan la hadlaya afar sano ayaan wax idiin qabanayaa subxaanahu watacaala hal sanana wa iska faakahaysanaya ilaa nafli baan ahay saxaafadii baa ina arkaysay adeer shirkaygan jaraa'id hal sano reerkiina u yeenay waxba inooga ururayaa shirkayga jaraa'id saasuu ku xidhan yahay maariya boqol doolar haddii lagu dhiibo dee muraayada waaweyna ka iibso oo madmadow yaa ti igu lahayd ciyaal iyo xoocaana doonayaan garaacayso halow ayaa daa boqol baa lay dhiibay ka wadhee markaa waa iska faakahaystay iska faakahaystay daadii caruurtuna naga nagu weraraysaa shaqo doono meel kasoo shaqa aku shaqaynna ogaas faakaysanaya faakaysa kudhe boqolkiigaan ugu faakaysanaya maantii beri mureedo waaweyn oo kaystaan haga galay